iyadoo lagu dadaalayo sare u qaadida waxqabsiga ganacsatada yaryar iyo dhiirigelinta dhalinyarada halabuurka leh ayaa magaalada Dhuusamare markii ugu horeysay la isugu keenay dhalinyaro loo sameynayo fursado ganacsi oo ay ku maareyn karaan noloshooda waxaana hay'ada iyo ururo maxalli ah oo isbiirsaday ay ku dadaalayaan in tababarkan kadib dhalinyaradan la siiyo lacag maalgelin ah oo ay ku horumarsadaan ganacsiyadooda ay hore u lahaayeen qaarkood iyo kuwa cusub oo loo maalgelinayo fikradaha halabuur ee ganacsi qaar ka mid a dhallinyarada fursadan u heshay barnaamijkan ayaa si gaaran ugu waramay iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in isbeddel weyn ay ka samayn doonaan nolosha maadaama ay heleen markan maalgelin ay muddaba ku taamayeen. Waxaan kaloo mahadcelin ballaaran meeshan uga dirayaa uga mahadcelinayaa soo qabanqaabayaashii barnaamijkan, dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo intii kasoo qayb gashayba. Si gaara waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo IS iyo Dalbile oo barnaamijkan runtii soo qabanqaabiyey kuna soo maaragtay soona qabanqaabiyey barnaamijkan. Aad aan rabaa inaan uga mahadceliyo. Si gaara waxaan uga mahadcelaa inta kasoo qayb gashay tababarkan intuu socday 5 maalmood uu socday ardada iyo dadkii asxaabtii dhallinyaradii meeshan kasoo qayb gashay ee tababarkan ka faa'iidaysatay iyo xirfadihii muhiimka ah ay soo bandhigeen oo u baahnaa deegaanka xirfado maalkii aan sheeg barnaamijyada deegaanka u baahan yahay oo fikrado ganacsi ah oo muhiim ah ay soo bandhigeen waa uga mahadcelinaa. Midda kale waxaan ka rajaynaynaa Dalbile iyo IS amaalmarinta ay sheegeen oo ay bixinayaan inay amaalmarinta ay fikradaha muhiimka ahaa inay maalgelinta ay bixinayaan fikradaha muhiimka dadkii soo gudbiyey oo deegaankan wax kusoo kordhinaya fikrad ganacsina oo muhiim ah oo sii jiraysana ay noqdaan inay maalgeliyaan oo ay maalgelintaas siiyaan. Halkan waxaan horta hambalyo iyo salaan sharaf badan uga dirayaa aniga oo ah ka qaybgalayaashii macnaha barnaamijkan rabay inay ka faa'iidaystaan IS iyo Dalbile ay meeshan ka wadaan. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa qabanqaabayaashii, soo diyaariyaashii iyo weliba kuwii fikirkan keenay in ay maalgelin u sameeyaan dhallinyarada maxay ahaateen Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb magaala madaxdeeda. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waxaan jeclahay in iyaguna ka faa'iidaystaan annaguna aan ka faa'iidno. Waxaan rabaa aniga horta waxyaabaha tirada badan oo laga faa'iiday meeshaa laguma soo koobi karo, laakiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan isdhexgalka, isbarashada dhallinyarada iyo yacni qaybahan 5 maalmood meeshaa barnaamijka ka waday sida ay isku dhex galeen ama ay isu fahmeen oo awal jidadka hadday isaga hor yimaadaan xataa ayna is aqoonin, laakiin hadda ay macnaha dadka iska yaqaanaan. Taas waa arrimo muhiim ah. Barnaamijkan waxaa u baahnaay dhallinyarada ku nool deegaankan oo yacni fursado shaqo la'aanteed ay haysay, maadaama marka Dalbile ay tiri waa uga faa'iideynaya IS oo saaran, waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka faa'iideystaan. Waana uga hambalyeynaa sida wanaagsan ee barnaamijkan aadka loogu baahnaay. Dhallinyaradu waxay ahaayeen baagamuudo, meelay iska joogjoogeen, wax ay qabanayeen ma lahan. Sidaas awgeed hadda waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideystaan oo ay horumarka gobolka ka shaqeeyaan oo ayaga nafsadooda ku anfacaan oo annagana maxay ahaateen maamooyinkii iyo dadka iyaguna la midka ahaa nahay oo sidoo kale taraba inay uga faa'iideysane ay annagana nooga faa'iideeyaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo shaqaalaha kaamirmeenada intaba, anoo ah tiim ka tirsan gruubka kasoo qaybgalayaasha meeshan kasoo qaybgalay oo dhallinyarada loo sameynayo shaqa abuurka oon ku faraxsanahay run ahaantii. Waxaan rajaynaa insha allah in inta nooga sii bada doono nolona ballaari doono xirfadaha shaqo ee naloo sheego. Waxaan ka rajaynayaa in naloo abuuri doono shaqo aan hore uga jirinin caasimada Galgaduud oon ku noolahay oo Dhuusamareeb. Insha allah waana uga hambalyeynayaa tiimkiisa barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee kuwa ka tahay Dalbile. Waa anigu ah Ibraahim Cali Cabdi kana mid ah barnaamijka ay ku tababaranayeen dhallinyarta Soomaaliyeed ee jooga magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo barnaamijkaas oo ay dardargelinaysay Dalbil. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka raali noqdo oo barnaamijkan haddii aan ku guuleysano ama aan noqono dadkii kusoo baxay, waxaan ka rajaynaynaa Dalbil in markaasi deeqdana soo gaarto ama ay wax ina siiyaan oo markaasi aan ku ganacsanayno aan kusoo saarno wax markaasi ayagana u ah dhiirigelin oo hadhowtiisi dad badan ay usoo saaraan, annagana aan ku noqono dad markaasi ay ku shaqaysto xirfadii ay dardargelisay Dalbil. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtii iskugu imaaday barnaamijkaas. Qaar ka mid a maamulka mashruucan lagu maalgelinaya dhallinyarada halabuurka ganacsi leh
ayaa dhankooda si furan u qeexay barnaamijkan iyo waxa uu ka dhigan yahay. Ay soo qaban qaabiyeen dalada dalbire oo ah runtii dalad ka shaqeysa horumarinta iyo waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada nooc kasta oo ay yihiin, haday yihiin haween iyo ragba, kuwa maaragtay baahiyaha gaarka ah qaba ee meesha fadhiya. Guud ahaantiin waxaa la idinka rabaa, sida uu sheegay agaasimaha wasaaraddu, inaad ka wada faa'iidaysataan dhammaantiin programkan runtii waqtiga fiican la geliyey ee laga soo fakaray oo ah mid loogu abuurayo dhalinyarada halkan fadhiisa shaqo abuur iyo in ay xirfad yeeshaan si ay noloshooda u maareeyaan. Kamaamul ahaan, insha Allah waxaan kor joogtay doonaa oo aanu la socon doonaa tababarkan inta uu socdo, sida loo qaato iyo maaragtay dhalinyarada dadaalka fiican ku bixi doonta inay maaragtay programkan ka faa'iidaystaan hay-adaha programkan maalgelinaya guud ahaantood, nooc kasta yihiin, hadday yihiin AU, IRS iyo maaragtay wasaaradahaba. Waynu kaga mahadcelinaynaa intan oo dhalinyaraha runtii reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusam Reebeed ah, inay maaragtay trainingkan ama tababarkan aqoon kororsiga ah ee xirfadda lagu barayo, markii ay tababarkan qaataan fursado shaqo oo loogu abuurayo inay maaragtay Dhuusam Reeb ku qabtaan, waynu kaga mahadcelinaynaa. Cid kasta oo fududeysana waxaanu leenahay Ilaahay ajir hayn kugu bedelo. Dhalinyarada meesha fadhiisana waxaa laydinka rabaa inaad tababarkan inta uu socdo muddada yartaa ee 5 maalmood ee loogu talagalay, cashirada la bixinayo kuwana nafsiyan ayay ku anfacayaan, kuwana waa kuwa la rabo inaad dhalinyarada kale ee deegaanka joogta ee aan fursada u helin inaad dib ugu celisaan oo aad iyagana uga faa'iidaysaan, si maaragtay cilmiga aad halkan ka baratay uu u gaaro dadka Dhuusam Reeb iyo deegaanada hoostaga ama reer Galmudug oo dhan. Intaasna waa in kula dardaarmayaa tababarkana inta uu socdo waqti fiican inaad gelisaan oo waqtiyada loogu talagalay inuu bilowdo inaad ka soo horumartaan oo casharadii aad qaadateen maanta. Cabdullaahi Warsumrable, warbaahinta qaranka, Dhuusam Reeb.